السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهيك قروف دبدان عقوق لنا برت أنقول يا يوتيوب كل شيء مع فلاورس جنال عم الشيء مشرف هب سأو تقانين بس شيء مشرف واحد يقول سلام يا سلام تي سلامك وولاشين ومر والبوقة برت أنقول شيء قروف بدنا يدين سو قدر سو مر والبوقة برت أنقول حياة بدنا يسو قدر سو كل شيء كل يوم مكوب نانا إنه حقوق حان يعني إن شاء الله يدك قدر يا وحياة قروف بدن أكلته في كرادو قروف بدن يعني يدك قدر إن شاء الله een qiso kaliya een maxay raadahay kuma aan koobnaanayay waan idin kaga soo badnaayaa wax kasta oo aad u baahan tihiin in aan idin soo gudbeyno way sheegi kartiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan maanta toole een maxaan wadaa maanta toole maxaan rabaa inaan ka hadlo caawa maxaan rabaa inaan ka hadlo maxaan fiidiga u soo duubayaa maxaan halkan u fadhiyaa isweydiintu ma xuma in wax la isweydiiyaa way wanaagsan tahay maanta waxaan wadaa oon rabaa in aan idin soo gudbiyo oo aan anigu aan maxaa la yiraahdaa habigayga uu ka helay oo maxaa yiraahdaa markaan arkay on media ku arkay ama aan ku arkay youtube ku arkay meel kasta oo media uu yaalo aan ku arkay waxaan is iraahday bal la hadal oo duub oo codkan duub oo yacni maalan xamaasad ba iqaaday in aan soo duubo videogan hambalyan wadaa hambalyo iyo boogaadin aan dunida lasoo marin karin oo adduunka lasoo koobi karin ayaan u wadaa walaalkay iyo walaashay laba qof oo midiyaha caan ku ah laba qof oo qurux badan laba qof oo jacaylkooda soo bandhigay ayo isku midoobay dunida tan korkeeda waa laba qof oo jacaylkooda aanu ku fiirsan jirnay youtube-ka iyo meel kasta oo social media ah ayaa haddana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray in ay nolosha ku midoobaan maasha allah tabaarakallah yaa weytalo labada qof waa rashka boy iyo xabsa waa waxaan oran karaa waa ubixi jacaylka ubax wey ubixi jacaylka wey labaduba waxaan idin leeyahay hambalyo rashka boy iyo walaashay xabsa waxaan idin leeyahay noqda kuwii isku waara ubad khayr qaba kala hela baraare iyo bishbash isku gaara insha allah waxaan idin leeyahay ilaahay subxaana watacaala dunida tan kuwii ku raaxaysta allaha idin ka dhigo oo cimrigiina inta ka dhiman isku qaata allaha idin ka dhigo waxaan halkan idin soo marinaya hambalyo qurux badan hambalyaas waxaan jeclaysta inaan idin soo mariyo aqoon aanu idin lahayn oo social media idinka aqaano ayaa haddana maxaan yidhahdaa hobigaygu wuxuu isiiyey inaan idin hambalyeeyo because waxaan idinka dareemay idinka arkay jacayl qurux badan qoys qurux badan allah idinka dhigo waana isku qurux badan tihiin waana isku soo baxaysaan waa isku soo baxaysaan miya idin xildhin jireen maasha allah tabaarakallah mar labaad mar saddexaad iyo mar kastaba waxaan idin leeyahay hambalyo noqda kuwii isku waara ee ilaahay subxaana watacaala isku baraareeya ubad khayr qaba kala hela in sha allahu biidni illahi kariim ilaahay subxaana watacaalana farxaddiina farxado kale ha idinkugu daro farxadda aad noo muujiseen maanta toole oo aad idinku aan isqabin noo muujiseen iyo kalgacaylka aad noo muujiseen iyo jacaylka aad noo muujiseen maalan qofka bini aadanka run ahaantii marka aad jacayl soo bandhigaysiin labadiinnaba qof kasta oon jacayl waxba ka aqoonin iyo qof kasta oon kalgacal waxba ka aqoonin oo ama horeyba usoo marin ama aan haddaba hayninba ama waxba aan ka aqoonin ayaa waxa ku abuurtiin kalgacayl ayaan dhihi karaa dabcan sidaan anigu isleeyahay maxaa yeelay markaad aragtid laba qof oo isku faraxsan laba qof oo kalgacayl ka hadlaya dabcan jacaylkooduna uu dhab ka yahay daacad ka yahay dabcan waxaad dareemaysaa adiga laftigaagu farxad waxaad dareemaysaa adiga laftigaagu jacaylkuba wax jira inuu yahay waxaad dareemaysaa adiga laftigaagu yacni maalan habnimoaad dareemaysaa habnimo iyo qurux baad dareemaysaa iyo farxadnimoaad dareemaysaa dabcan waxaa oran karaa rashka boy iyo xabso dad fara badan oo aan jacaylka waxba ka aqoonin ayay jacaylka u horseedeen dad fara badan oo jacaylkooda jila laakiin aan ka run sheegin dad badan oo hadda social media waxaa ka buuxa jacaylkooda soo bandhiga oo jaan isjecelnay dhahaa dabcan in isjecel yihiin kale allahu aclam laakiin haddana maxaa la dhahaayey laba qof oo qurux badan dad badan oo waxaa jira social media soo dhiga maxaa la yidhahdaa jacaylkooda oo soo bandhiga oo isjecelnay dhahaa oo dadka u muujiyay jacayl inuu ka dhexeeyo haddana aad maqlaysid labada qofi way kala hareen ama xiriirkooda ayaa dhammaaday ama way kala tageen dabcan rashka boy iyo xabse waxaan oran karaa waa labadii qof jacaylkooda inta soo bandhiga haddana social media keena oo soo bandhiga haddana maxaa la yidhahdaayey ka run sheegay oo maantay toole nolosha ku midoobay jacaylkooda quruxda badnaa oo intaas soo jilayeen jacaylkooda qurux badnaa ay noo soo bandhigi jireen jacaylkooda aan uga baranay dabcan ayay haddana nolosha ku midoobeen oo ka run sheegeen maanta toole waxay noo tahay horumar waxay noo tahay farxad
waxay noo tahay in dhirigelin baan is oran karaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay dhirigelin bay u tahay in qof kasta oo Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliyeed ah shabaabka Soomaaliyeed in ay ka rusheegi karaan jacaylkooda quruxda badan waxaa idin leeyahay mar kasta iyo meel kasta oo joogtiinba hambalyo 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 noqda kuwii nolosha ku midooba cimrigooda inta ka dhiman insha allah waa idiin hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay isku waara ubad qaar qabana kala hela hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo meel kasta aad joogtiinba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.